السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي وحلي هذا سيد عبد الرحمن شيخ حسن. رأينا أن الشرحات دي هذه هي فاهين كبحيو فوق العصوبة وغرية اللي هذا أف سومالي قرآن كجرة سيدة خياري مقعي ساد بوغا وكارك تان وحوي أف سومالي قرآن معناها أف سومالي قرآن كجرة وإريد أفكي أنه هو قرآن الكريم كجرة een saadoogtiin macnaha een waxa jirta maaragtay in een taariikhda Soomaalida si khalad loo qoray siyaalo maaragtay kala duwan oo haduu leh ku run yahay aan waxba ka jirin macnaha een macnaha taariikh been laga sameeyay wa marka taariikhaha soo dhan insha Allah yaan ka daba tagi doonaa Soomaalidu waxay ku maamadaa been orday runma gaadho hase yeeshee waxaan idin tusi doonaa been kasta oo oroday marka kitaabka Ilaahay loola tago macnaha kitaabka Qur'aanka masxafka marka loola tago inay beentaasi burburayso oo aysan waxba ka jirin oo laga daba tagi karo yaan xaqiiqdii maanta idin tusi doonaa marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idin tuso macnaha markaan Masar imid macnaha buuggayga horaan waqti dheer baan soo waday hase yeeshee markaan Masar imid ayaa waxaa dhacday maaragtay inaan Azriye maaragtay madxafyada waaweyn ee maaragtay magaalada Qaahira aan ka baaray hadday jiraan wax taariikh Soomaaliya oo ku saabsan macnaha wax taariikh oo ku macnaha wax buugaag oo ku saabsan taariikhda Soomaalida wa macnaha markaan buuggayga dhameeyay kadib yaan siri bal wax muraajaca fiiri nasiib wanaag maaragtay ila fiiri akhyaare buuggan helay waxaan helay buuggan macnaha waa markaan dhameeyay kadib kayga ayaa maaragtay waxaan Masar ka helay buuggan la yiraahdo asuulul lugal soomaaliya fil carabiya erega asuul aadu fiiriya waa asalka luuqadda Soomaaliga ee carabiga cajaayib fiiri buuggan macnaha waa buuggii ugu horreeyay waqti hore daabacaad badan hadda waa iska dabar yar yahay isagoo PDF baan ka helay Qaahira macnaha arrintaas waxay igu sii dhiirigelisay maaragtay inaan maaragtay hawshan waday ay tahay hawl saxa macnaha buuggii wuu laba daabicin hase yeeshee macnaha waa PDF kaliya uu ahaa kadibna waxaan joojiyay PDF-kii waan soo bilaabay buuggii si fiican baan u sii baaray oo aad baan u sii baaray maasha Allah khiyaar ay cajaayibka jira waa kan luqadda Soomaaligu asalkeedu waa carab luqadda Soomaaligu asalkeedu waa carab caddaynka weyn ma jirto waxaan idin soo wado ruuxaantiina waad yaabi doontaan kadib hadduu Ilaahay idin rooyahay maaragtay ayaa waxa aan qoray buuggan maaragtay hortiina yaala af Soomaaliga magaciisu yahay san hore buu carbaabay af Soomaaliga Qur'aanka ku jira kalimaad Soomaaliya fil Qur'aan af Soomaaligana macnaha magaca kale subtitle-ka yar ee kale ciwaankiisa labaadna wuxuu yahay maxaad ka ogtahay ereyada afkeena hooyo ee Qur'aanka ku jira marka saad ogtihiin macnaha nimankan ingiriiska ah ama westernka ama reer galbeedka ee ummadaha adduunka taariikhaha u sameeya adduunkiiga taariikh u sameeya saad ogtihiin waxaan adduunka wadan jira boqolkiiba sagaashan iyo sagaal reer galbeedka ayaa xuduudda u sameeyey macnaha iyaga ayaa xuduudda aasaasay soo iyaga ayaa xuduudda u sameeyey iyaga ayaa maaragtay luuqadaha adduunka category isku kala sameeyey ama qolqolo isku xijiyey oo yiri luuqadaasi waxay ku jirtaa halkaas magaceedana saasa la yidhaahdaa luuqadda halkaas ku jirtaa iyaga macnaha sameeyey waxyaalo badan oo maaragtay been ana way ku daraan haddii wax weeye beentu been iyo gaal lama kala saari karo waa isku wada xiran yihiin insha Allah marar kale aan uga hadli doonaa boqortooyadii British Empire-ka la oran jiray oo xadka adduunka iyadu si gaar ah boqolkiiba maaragtay shan iyo siddeetan u samaysana waxa weeye asalkoodu waa Yajuuj iyo Majuuj mar kale aan ka hadli doonaa duulaha yiraahdo cadeymana hadduu la yiraahdo waan intus doonaa
marka waxay noo sheegeen maaragtay in luuqadda Soomaaligu maaragtay hadduu la guuro Afro-Asiatic kadib waxay ula baxeen inay yiraahdeen macnaha abuureen luuqadda Soomaaligu ay yiraahdeen macnaha waa kushitig macnaha umadan kushi kusha la isku yiraahdo waxaa ka mid a Soomaalida say noo sheegeen Soomaalida hadduu ilaahay diin run yahay oromada canfarta sidaama laba saddex afar qoomiyado kale oo yaryar oo Eritrea iyo Suudaan iyo dhulkaa ku nool oo maaragtay iyaguna yiraahdeen luuqadan kuushka ku jiraan hase yeeshee waxaan maanta idin tusi doonaa hadduu ilaahay yiraahdo in luuqadda Soomaalidu macnaha erya kuusha aynu la wadaagno laakiin sida buugga aad ka aragtaan ninkaa brofesorka qoray waxaanana idin tusi doonaa anigoo adeegsanaya wax uusan brofesorka awood u helin inuu qoro oo ah inaan anigu ereyada macnaha af Soomaaliga inaan buuggayga macnaha ku fariisiiyey kitaabkanaan qoray inaan ku fariisiiyey qur-aanka kariimka ah iyo ereyada ku jira ayaan hadduu ilaahay idiin roon yahay maaragtay idin tusi doonaa in luuqadda Soomaaligu waa asalkeedu carabi yahay fariid maasha allah intaa waan isla aragnaan u malayn waxaan kaloo idin tusi doonaa in akhyaar ay ereyada Soomaaliga kitaabkeenna qur-aanka ku jira hadda xusuusta hadda kumanaan kun oo ereyo of Soomaaliya ayaa ku jira luuqadda carabiga hase yeeshee iskamakiin odhanin ereygaasi asalkiisu maaragtay waa carabi aanan caddayn keenin wax haddaad keento waa inaad maaragtay evidence ama caddayntii nuqulkii waa inaad soo raacisid oo caddayntii keentid sidaa darteed meesha ugu habboon ee ugu run badan ee maaragtay caddayn laga keeni karaa wax weeye waa kitaabka qur-aankaas waxaan insha allah waxaan idin tusi doonaa in luuqadda Soomaaligu ay ka buuxdo kitaabka qur-aanka fariid ereyada haddaba Soomaaliga ee kitaabka qur-aanka ku jira waxay u kala baxaan labo qaybta koowaad waxa weeye ereyo asalkoodu Soomaaliya macnaha asal ahaan Soomaalidu ay isticmaali jirtay diinta Islaamka ka hor oo Soomaalidu dhaqan ahaan iyo dhul ahaan iyo mag ahaan bay u isticmaali jireen isla markaana xusuusta hadda ereyadana qur-aanka ku jiraan xusuusta hadda ereyada qur-aanka ku jira ayaan waxaan u kala qaaday labo ee Soomaaliga ahaa kuwo diinta Islaamku intaynay soo degin ama qur-aanka aan la soo dejin ka hor ay Soomaalidu isticmaali jirtay isla markaana qur-aanka laga helay qaybtaasi waa qaybta ugu badan yaan dhihi karaa qaybta labaadna waxa weeye akhyaar ay ereyo hadda aynu Soomaali ahaan u isticmaalno hase yeeshee asal macnaha asliyan inoo yimid markii diinta Islaamka inoo timid marka ereyadan qaybtan dambe waa qayb ka mid a diinta Islaamka iyo waxyaalaha aynu u isticmaalno tusaale ahaan ereyada ay Soomaalidu isticmaali jirtay maaragtay diinta Islaamka ka hor waxaa aad bay ugu fura badan yihiin qur-aanka maasha allah tusaalan maaragtay idin siin doonaa waxaa ka mid ah khiyaaray ereyga waaq oo kale ereyga waaq soomaalidii hore ama dadkan kushitigaaba soo gaar ahaan soomaalidii hore waxay u taqaanay ilaahay subxaana wa tacaala gargaaro waana maaragtay ilaahay iyo u yaqaaneen magaca waaq fariid ereyga waaq waa calaamad caddaynta ugu muhiimsan ee muujinaysa in dadka Soomaalidu luuqadoodu ay carabka kasoo jeedo ay macnaha luuqadda carabiga kasoo jeedo ama ay isku meel kasoo jeedaan haddayn isku waqti ahaan waayo ilaa hadda caddaynta lama hayo midda qadiimiga ahayd laakiin luuqadda Soomaaligu luuqadda carabiga kasoo jeedaa maaragtay waana luuqadda Soomaaligu waa Semitic aan ku celiyo mar kale luuqadda Soomaaligu waxba uga xaqiiqiyan luuqadda Soomaaligu iyada uga dhow maaragtay luuqadda cimraaniga luuqadda carabiga yaa uga dhow caddaymana waa intusi doonaa dowladdii maaragtay maxamed siyaad bare khaladka ugu weyna khiyaari ay sameeyeen xagga dhaqanka iyo diin islaamka soomaalida wuxuu ahaa in luuqadda soomaalida ay sidii maaragtay ninkii ataturka ahaa ee muslimka nabcaa madaxweynihii turkiga jamhuuriyad waxaan hadda jamhuuriyadda turkiga la yidhaahdaa ninkaas aasaasay cusmaaniyiintii boqortooyadii khulafadii baabiye ee jamhuuriyadda turkiga aasaasay saad ogtihiin luuqadda turkigu waxay ku qoran jirtay farta carabiga uu ka bedelay laatin buu ka dhigay laatinku waa luuqadda aad ingiliishku qoran tahay asalkeedu roman maaragtay boqortooyadii roma ay isticmaali jirtay marka qoridda
farta soomaaliga lagu qoray luqadda laatinka run ahaantii dhaawac weyn bay u geysatay barashada diinta islaamka dhaqanka soomaaliyeed dhibaato weyn bay u keentay waayo maaragtay dee waxaa ku habooneyd in sida ummadaha kale oo kale sida afghanistan ama iran ama pakistan oo kale in luuqadda laga dhigo carabi maaragtay xuruuf alcarabiya lagu salaysiiyo insha allah awooddeeda haddii la helana haddii ilaahay subxana wa tacala noo suurageliyo malaha dowlado kale waa imaan doonaan marka ereyga waaq waa caddayn muujinaysa in luuqadda soomaaligu ay carabi ka soo jeedo ama ay ugu yaraan walaal la tahay fariid waxaa kaloo ka mid a magacyo badan hadda xusuusta magacyadan macnaha caabud oo qabaa taqaanaan magacan caabud waaq magaaladan gobolkan galguduud ee soomaaliya ku taala oo kale gobollada dhexe soomaaliya caabud waaq baa la yidhaahdaa waa meeshii lagu caabudi jiray waaq ilaahay fariid ereyga waaqna qur-aanka saddex jeer buu ku jiraa laba jeer wuxuu ku jiraa suurat alracda hal marna wuxuu ku jiraa suurat alkhaafir sidaa darteed ereygani intuuna qur-aanku soo degin ka hor ayaa dhulka soomaaliya la oran jiray ayna isticmaali jireen fariid waxaa kaloo ka mid a maaragtay magacan jarar la yidhaahdo jarar macnaha dhulkan soomaali galbeed magaalada dhagaxbuur oo kale gobolkeeda jarar baa la yidhahda ereyga jarar waa isaguna carabi qadiima waxaa ka mid a jowhar macnaha magacyo ciidaa ka fara badan oo waxaa jira aynu dhaqan ahaan dhulka u isticmaali jirnay isla markaana carabi asala marka taasi waa caddaynta koowaad caddaynta labaadna waxa weeye tan iyadu dhib ma lahan waayo ummado badan muslina la wadaagnaa ereyo badan oo maaragtay ereyo muslina oo haduu ilahi ku rooya diin islaamka la yimid sida maaragtay soonka salaada iyo macnaha de cereyadan cibaadada ma isticmaalna inagu kuwii dhaqan ahaan aan lahaan jirnay ma dhiraano aan ka ahayn salaada oo aynu u dhaqaan tukashada tukashadu naftigoodu waa tukubay ka timid waxa weeyaan waa tukub wuu tukubay firi wuu foorasaday waa rukuuc way salaadu iyada naftigeeda ereygaa tukashadu waxa weeyaan maaragtay waa qof soo liicsamay oo kale waa kitaabkay buuggayga ku jirtaa waa atawaka way carabiga waa macnaha waxa luudid way ama cuskasho sidaa darteed saas ayay u kala baxaan luuqadda soomaalidu arrinta kale muhiima caddayna waxa kuu muujinaya luuqadda soomaaligu inay khayaari carabi ka soo jeeda waxa weeye maalmaheena soomaaliga waxaynu dhammaanteed u naqaanaa sidan sabti axad isniin talaato ama salaaso ama talaado arbaco khamiis jimce toddobadan maalin magacoodu toddobadan magac iyo wata toddobadan maalin miyaysan carabi ahayn haddii ayna luuqaddeenna asalkeedu carabi ka soo jeedin maxaynu erye kale ula bixwaynin sida ingiriiska oo kale macnaha saturday iyo maaragtay sunday iyo saas oo kale monday ay yidhaahdaan halkaa waxaa ka cad in maaragtay luuqadda soomaaligu ay carabi ka soo jeedo fariid dad okay hadduu ka soo qaadba qofba macnaha diido oo yidhi arrintani ma aha deen su-aashaan weydiinaya waxa weeye dadkii soomaalidii hore maaragtay diinta islaamka ka hor macnaha qof baa laga yaa inuu yidhaahdo eryadana diinta islaamka la socdeen okay hadduu saa yidhaahdo waxaan dhihi lahaa aniguna miyaysan maaragtay dadka soomaalidii hore miyayna maalmahooda magaca iyagu leeyihiin u aqoonin oo sabtiga ayna wax kale odhanin halkuu erig ila erig waa carabi waa yomil sabti waan ognahay halka akhyaare waxaa ka cad maaragtay in luuqadda soomaaligu ay ka soo jeedo luuqadda carabiga marka buuggayga sharaxaad badan ku jirtaa maaragtay hadduu ilaah idiin roo yahay luuqado badan oo runtii la yidhaahdo waa foreign words ama ereyo qalaad oo qur-aanka ku jira xaqiiqdii waxaan ogaaday ereyo qalaad ama ereyo shay ma aha waa ereyada carabiga ee qadiimiga ee lumay allana subxaana watacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaana watacaala saad ogtihiin waxa weeye qur-aanka ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku soo dejiyey bilisaanin carabiyan mubiin macnaha carab carab oo cad oo maaragtay iska cad weeyaan marka maaragtay halkaa waxaan caddaymay in tusay in luuqadda soomaaligu ay hadduu ilaah idiin roo yahay ka soo jeedo maaragtay ay ka soo jeedo luuqadda carabiga luuqadda carabiga ayaa ay ka soo jeedaa caddeymana waan idin tusay kadib insha allah waxaan yeelaynaa haddana buugga ayaan gudagelaynaa waxyar kadib insha allah bismillahi raxmaan raxiim intaanan ereyada gelin waxaan rabaa iyadana wax kale inaan fahansiiyo waxaa kaloo jira akhyaaray maaragtay ereyo aad u fara badan oo carabta af carabiga ku jira qur-aankana aad uga buuxa hase yeeshee
marka koowaad macnaha soomaaliga soomaalida iyo carabtu isku si ugu dhawaaqaan, hase yeeshee uu macnahoodu kala duwan yahay. Erigan waxaa ka mid ah eriga ama kelimadda ama weedha la yiraahdo annaas. Naas, naas inagu soomaali waxaan u naqaanaa xubinta nuujinta hooyada, halka carabiga uu ka yahay dadka. Eriyadaasoo kale kitaabka qur-aanka way ka buuxaan, hase yeeshee maaragtay maana ku soo darin, waayo macnihii isma waafaqayo wey, waa laba macno macnaha kala duwan weeyaan. Marka inagoo sii wadanaynaa khiyaari waxa weeye, marka waxaan hadda gelaynaa eriyadii baan gelaynaa, waxaan inso haya anoo ka bilaabaya maaragtay websitedan ka bilaabaya hadduu la yiraahdo ayusuf.com. Eriga koowaad rabo inaad ila sheer garaysaan waxa weeye xariir, xariir weeye. Allah subxaanahu watacala wuxuu yihi acuudu billahi min ashadaa rajiim jannaatun cadlin yadkhuluunaha yuxallawna fiiha min asaawiri min dahabin walulua walibaasuhum fiiha xariir. Fariid fasalkeedu waxa weeye dadka muminiinta waxay geli doonaan jannaatun cadnin, jannadii cadnin bay geli doonaan, jannadii maaragtay rasmiga ahayd, jannadii nagaanshaha. Fariid erigan cadnin waxaa la yidhi waa meesha laga keenay magaca cadan, waxaana la yidhi maaragtay ummadihii hore ee aadan ku dhowaa nebi aadan calayhi salaam ayaa aabuhda aadan ka maqlay in jannadii aadan ku noolaan jiray la oran jiray cadan. Soo sidaa darteedna carabtii hore cadan saasay ula baxeen baa la yidhi. Sidaasoo kalena luqadahan gaalada gaar ahaan ingiriiska waxaa la yidhaha garden of Eden, jannadii cadan bay yidhaahdaan. Marka wallaahu aclam, wax cilmi walba ilaahay baa og, laakiin magac cadan saas kuyid baa la yidhahdaa. Hase yeeshee waa jannadii yadkhuluunaha iyagoo gelaya, yuxallawna waxaa loogu xidhaa jannadaas, fiiha jannada dhexdeeda, min asaawiri waxaa loogu xidhaa jijimo. Jijimuhu waa bahashan dhudhungashiga ay boqoradii gashadaan maaragtay muslimka xaaraan buu ka yahay nimanka, laakiin dumar gashadaan saasoo kale dahabka, waana waxa uu gaalka fircoon ahaa nebi muuse ugu faanay calayhi salaam. Marka jijimo dahab ayaa loo xiri doonaa, jijimo laga sameeyey dahab iyo waluuluan sidoo kale laga sameeyey lulu, macdantaas lulunga la yidhaahdo. Alla wuxuu yihi subxaana watacala isagoo sii wata aayadii walibaasuhum labiskooduna fiiri aayadanday inta soomaali ku jirta fiiriya asaawir. Erigan asaawir waa erigi naas oo kaleu lamid yahay, saan inagu dhirahno carabtu uma tiraahdo asaawir. Luqada carabiga waxa weeye macnaheedu waa jijinta, laakiin soomaaliga waa surwaal. Dahab labada dhinacba waan wadaagnaa fiiri luqada soomaali cadayn kale, imse cadayn baa aayadan keliyan ku jirta. Ummadaha kale oo dhan adduunka dahab dahab ma yiraahdaan, laakiin inagu weligaa miyaad maqashay af soomaali dahab waxaan ahayn dahab lagu yiraahdo may. Eriga runta ayna soomaali dahab u naqaanaa waa dahab. Lulu, lulu miyaan wax kale u naqaanaa? Maya, fiirsada luqad. Luqad ma jirto adduunka soomaaliga uga soo dhow luqadda carabiga. Sidaa darteed aayaddani waxay caddaynaysaa luqadda soomaaligu inay maaragtay carabiga walaal la tahay. Aad u fiirsada xusuusta video macnaha qaybta hore idiin sheegay in maalmaheenu carabi, maalmaheenna soomaaliga ee maalmaha saddex hal isniin talaada saasoo kale inay carabi yihiin macnaha wadaagno. Three, sii soco aayaddan kale fiiri walibaasuhum wowga iyo laam ka saar macnaha wowga ka saar libaasuhum labiskooduna fiiri waa soomaali kale. Labiskooduna waxa weeyaan fiiha jannada dhexdeeda xariir, xariir weeye meena soomaali ahayn erigaas. Fariid ka sii soco erigan waa daciifin weeye qur-aankan uu ku jiraa. Aayaddan kale yaan rabaa inaan intuso waxa weeye waxaa la yidhaahdaa qasab. Okay fariid maasha allah. Kadib markii maaragtay qisadii say ahayd nebi muuse iyo maaragtay ninkii ilaahay agtiisa cilmi ka baray ee culimada islaamku yidhaahdeen nebigu wuxuu ahaa qadar buu ahaa, kadib waa kay saddex waxyaalood isla sameeyeen, uu saddexdiiba nebi muuse ka hadlay, tanna waa tii ugu dambeysay ku kala baxeen. Marka doontii waa kuu ninka jiibay fiirso. Marka doontii acuudu billahi min ashadaa rajiim ama safiinatu doonida fakaanad limasaakiina masaakiin laba masaakiin baa iska lahaa laba masaakiin baa iska lahaa yacmaluuna waxay uga shaqaysanayeen fi lbaxri badda faaradtuhu nebi khadar baa hadalka wata wuxuu yidhi faaradtuhu waxaan damcay oon doonay ana ciibahaa fiiri eri kaloo soomaaliya day ana ciibahaa inaan ceebeeyo inaan ceebeeyo miinis macnaheedu doonta jajabiyo oon kharaabiyo oon iin u yeelo oon dhaawac u yeero waa ceebeyn weeye fiiri waan af soomaali. Aayaddoo sii socota wakaana waraa'ahum waxaana daba socday macnaha doonida malikun boqor yaakhudu boqorkaasoo qaata kullu safiinatin dooni kastoo macnaha wanaagsan
معناها سببته عيبين وحوي بقر كاس قادر لها دون دون عيبين لهين وانا خرابين لهين بقر كاس نسود دوني هكوقاتا قصب قصب اريك لو صومالي فيري فيري معناها هو مفير صنو وقصب وي اوكي انه صومالي مركا نقول انه قصبك دي صومالي وقوين مرهن وان انسان ينتس دونو سيدا درتيد ماشي قوين كعربي قاف ذا قلي وانا دركتان وحوي قصب وانا سورة الكهف وهذه سورة الزيتونة دي قرآن قرآن كريم آيات دا سقال هي تدواتنا هذا ما تدواتنا سقال الله دقف سوية قانون فريد فعن كلاه إن سيادو لأيدين روية آيات كلا إيادنا آيات دا إيادنا وحوية وإريق الساهد ساهد وينو دا نقارنا وصومالي دا مغشل دي قبياك ساهد وقبياك ساسو ساهد وحوحا كلاه دي تراه دا وحد مغشل معناها سوغان صومالي دي كبو حدا سيدة وداد صوفية ودويدة كساهدي سعيد محيطه وكتجد ويا واحد كتكتب ان ايد القران كواكن ان حويري ان ايد ان معناها ان الله سبحانه وتعالى حويري وكانوا فيه من الساهدين وين وحينا هاي النقطه وحوي مركي النبي يوسف عليه السلام ولا لدي عيلك كوريدين ولكن نمكي سفر كهاي كلا صوب بحين كدب وحي يلين العقل والدين ديرهم يكون كتين مركي كتين كدب ويسكي ساهدين ويكتكي مويان ويسكت again. Everyone was Zahid. Wakaz. And Mashallah, Halkan Bahrava in Admarakti. And Adulay in Ruyehe Ad Ila Araktan. And Tanawahawayan Manaha. And Bugiva and Tusaya Manaha Gaib Koloyed and Mahima. Wahawayan Manaha. And Kab Kabuga and Wari. Yan in Shahidona. adule waxa hor dhac weeye wa inta macnaha soo guba sharaxaad idin bay gudahan tahay laakiin qofkii faafasan raba uu la gali doona al farid halkan waxaan idku hayaa marka een qaabkan u qoray sharaxaad ku saabsan xarafka dha iyo xarfa kale inkasta oo af Soomaaliga aad ugu jiro xarafka dha hadana ereyada carabiga ee ka bilowda xarfaha dha iyo dha waxay Soomaalidu isticmaalaan xarafka dha تصالحان آيات القرآن كافيرية سورة النحل وهي آيات أفريت ابنات الله سبحانه وتعالى معناها بضى واحد كلاسه وبحضان هرب بضى وبيق واحد كلاسه وبحضان بوالي سبحانه وتعالى هرب فراش صوما فريد أفعريب وحويا لحما ضريا لحما ضريا إريق اللحم وعربي وهرب الضريا الصومالي محويا وضري وأدري وي سيادرتي هذه النجوم من يراهن اللحم هيل بدر يا من يراهنه سيادرتي ضادي وحي قادة حرف جداء مركا هيل بدر والنقرة يا معناها تصالحان سادوكتين لغة الصومالي ومالها حرفان كلا ثا ذيل ز صاد ضاد ضا يو قين سيادرتي حرفها ما دام لغة الصومالي وعين الله هين أين يهين حرفها إريب بدني كجنان وحن كوب بدلي ما نكتي صومالي بن كوب بدلي قاف كانوا قرن واتن ثا يذل يز يز يصاد وحن كوب بدلي وحن كوب بدلي ثا بن كوب بدلي صومالي كا حرفها ما نكتي عنده هي ثا ثا يز يصاد وحن كوب بدلي سين سدوا كلا حرفها ذل ضاد ضا انت انا يضا انا صدح حرار وحن كوب بدلي يضا ضا كلا وحن كوب بدري داء سدوا كلا حرف كقوين وحن كوب بدري غاف ما دام إلى اللغة الصومالية اللهين كدي من المقاعية الفربضن أيا إذا صبح الدونا هدول لهي هذا هدنا ما رجت وحن قال إن هدول لهي نقول يعني تل مرجود بن سمين إن ما رجت إريدا إريدا ما رجت القرآن كجرا قيوا إن صيا إريجا وآم وي إريجا كلا وأساس وي في ردي أساس من الصومالية هاي نواتن الله وحكم شكينا سبحانه وتعالى معنا قال الله لقش شكينا يا مال قرق لا لا دور نار كل عرض تقول قد كوا أساسي وجدد وإريق أساس اسمه وي وعربي وصوما وأنا صومالي أصلا وحكى له كم إريق أبد ومعناه هو اللي وذي غنى إن ما رجتي إن الدنيا واتغنى أجيب بكم ذا إن أخيار بكم ذا إري أنت الصوم معناه الواح بكم ذا الصومالي جوا حكلا بينه الواح ونغنى إنجليز كبول وأمايا حرف كباب أن تجينا في رسالة قال واحد هو بوجي ويا ندين فريا بعض الباقمدة معناها باقي باقمدة
هدو لا إيرا باغيات با كميدة باغيات صالحات باري با كميدة معناها إيريغا باري فيري ونبي حيوي وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا فيري وبرا باري بوها هو يدي أبي نوحك لو كمدة باس وي معناها باس إلهي بلاي باس أنا عليا لو حيري سبحانه وتعالى سورة الغافر آية شنز ديتنات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلم يكن ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا لو حي سبحانه وتعالى إيمان كود موسى في عين قال هذا مركا يركين هلاك النجا يا باس كنجا وهذا ركتين فرعون وكله مركو حقي رنتي مركو هركب ويري مسلم بانا هي ولا قد يدي الله حي سبحانه وتعالى قال هذا لقى مية اللي دونه معناها مركا الله حي سبحانه ساس وي معناها إلا آية الآخرة إن شاء الله تعالى سنة إلهي بقى خلاص هنا يتجن قال لهم كل بنتين مركا يرجو وباسنا وباس وي والصومال عادية وأنا ركتان waxa kala kamid eriga baashaal ba kamid day day Allah subhanahu wa ta'ala macnaha ayati shari'ada way suratul baqara ay macnaha laan maaragtay Ramadaan tan la sheekeyni oo dubar ka maalinta loo tiigrin ujeedada waxa way eriga wala tubashiruhun hala baashaalina eriguna waa baashaal eriguna waa baashaal maaragtay waxa kala kamid eriga badal ba kamida oo aad baan ugu qoray badal waa Soomaali caadiya waxa kala kamida baqayl ba kamida waa Soomaali caadiya een maaragtay een waxa kala kamida fil barri aan dhahay aydan quraanka aday an allah bari'un ilahi bari buu ka yahay waa bari weey waxa xumaanta ku jiro marka leedo waxa la waxa tiraada bari baan ka ahay kana waxa weeye een maaragtay ilal barri ilal barri waa day waa dhulka aan maaragtay badda ahayn badii bari macnaha saas oo kala kana waa biqil weeye waa beertu ama abuurku markuu bilowga yahay yaa biqil la yiraahda kana waa basal suurata al-baqara ku jira labada eray eraygaas waa bashiir rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam saas oo kala burhaan ba kamida xujja ama cadeena okay kana waxa kamida suurata al-ida waaqi'a ayda shanada la wuxuu subhana wa ta'ala wa busat al-jibalu basa fi sada hada eraygu ma aan daba socnaa waxa weeye bus si bus buuri yaa la wuxuu subhana wa ta'ala wa busat al-jibalu buuri waxay noqdeen bus busa bus dhaba macnaha erigan daba socnaa ka weeye maasha allah xarafka taana fiiriya taluuka kamida waxa kamida tawakal baa kamida oo taqaanaan maaragtay macnaha waa fara badan yihiin waqtiga oo yari darteed eriga jaajuus baa kamida eri xun weeye macnaha hadii alla noogadiga subxaana wa tacala waxa kamida jaar baa kamida jalbaabka dumarka xijaabkeena kamid eri kale miyaan iraana fiiri day macnaha jannadii af soomaaliga jannad miyaan iraana wax kale luuqadaha kale qofka hadduu soo muslimo baradays bi ingiriiska kale yiraahdaan kan waa jeebka weeye waa nabi muuse calayhi salaam markuu ilaahu yiri subxaana wa tacaala gacantaada maaragtay gacantaada geli baa layidhi jeebkaaga waxay soo bixi doontaa iyadoo cad oo aan jiriyo xumaan midna lahayn marka jeebka soomaaligtaan jeebku waa soomaali caadiya ilaahu wuxuu subxaana wa tacaala fii jeebika jeebkaaga jinka jinka wax kale uma naqaan waa jin jumladu wakaa dadkii ganacsatada aan soo galay wakaas xarafka xaafiiri xaaba fiiriya ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya haweeneyda uu qabay ninkii gaalka ahaa la odhan jiray abiillaahi wuxuu yidhi waa imra'atuhu haweeneydiisii xamaalat alxadabi maaragtay xaabada xambaali jiri xaabada xamaali jirtana fiiri xamaalatan waa xamaal caadiya waa qaado wax dhabarka lagu qaado alxadabi xadabi waxaa la yidhaahdaa xaabada way fiiriday eriga si isku soomaali yahay cadeyn baan idin keenayaa marka dadkii jinka macnaha jinkii markay qur-aanka maqleen suuratul jin bay ku jirtaa waa kii ilaahay noogu sheegay subxaana wa tacaala waxyaabaha yiraahdeen waxa ka mid a waxay yiraahdeen wa amal ghaasituuna kuwii xad gudbay fakaanuu lijahannama xadaba naarta jahannama ayay u noqon doonaan xadaba xaabo wey soo ma aragtaan erigaasina ingiriiskii waa kan xadaba carabi soomaali xaabo ingiriis firewood xaajaa kamida maasha allah xaafid baa kamida xalaal baa kamida xamuul xamaal macnaha kulligood xaq weeye waa soomaali asal isagana xaqiiq eryadan khayaray dulgud guud baan siinahayaa macnaha ujeedadeedu waxay tahay inaad aragtaan magaca xasan baa kamida oo aynu magacaan ula baxno waxaa kamida xayawaan baa kamida halkan aayadan fiiriya xayawaan alla wuxuri subxana wa tacala eriga xayawaan aayaddii ku jirta idin sharxaya macnaa alla wuxuri subxana wa tacaala wamaa hadihi alxayaatu dunya ila lahwun wallacib
نروشن الدين محمد هبير سبحانه وتعالى إلا لهون انترتينمنت مدى دارو يعيار موياني مدى دالي عيار موياني نروشن الدين كرحمن كعيري وحبا معها الله سبحانه وتعالى وإن دار الآخرة قرقة دنبي قرقة آخرنا لا هي الحيوان وحيوان وي حيوان معناه إذا الله محوله إنسان سبحانه وتعالى معناه إذا هو النور شهوي يعني الدين كنا واحد نتوكل فير هذا شيطان فير سيدو إيريق نقاد دلهي تدكو إسكو عاير حيوان باطي هل كإلهي سبحانه وتعالى إيريق حيوان ونوش يقين أي تاي وحونا أكثر نوش يقال إن آخر أتاي لأن الله كدبنا الله محوله بني سبحانه وتعالى لو كانوا يعلمون هدي وقال لها ينكري آخر إن حيوان تاي تدكو الدنيا إسكو مشغولية مارك إيريق هو حيوان وي كاسان دبس عنك وحكى لو كمدة حي با كمدة وحنول حيران با كمدة فانصوارك حساب با كمدة حدود با كمدة حدود وحكى لما يعني حكم با كمدة نهدو له يدير هو يهي بريد وحنتج إن هذا أنا حرف كا خاب أنتج إن خبير وهي خبير با كمدة خليفة كمدة ما رجتي ما شاء الله ما شاء الله وحكى لو كمدة ما رجتي نوحك لو كمدة خسارو الصومالي عادي يسقونا ما شاء الله خير والصومالي خلاف ما رجتي يا كمدة خشوع با كمدة ما شاء الله حتى أنا حرف كده بين تجينا دافع بوي سو دافع صومالي مع دائم وأروح ويل جد بوي معناه وأنا صومالي تاقد تاقد رجعنا خلينا نشيء حاوي هذا اللوح حرس سبحانه وتعالى مركي جيت كده قينا اللوح حرس سبحانه وتعالى فدلهما بغرور شيطان باقاضي معنى أخي أبو أكو بينته الشيغي قال دين ألم حر سبحانه وتعالى فلما داغ شجرته مركي قيد كي داقين في الصومالية حولها وحنو ندعنا حولهم يا داقين ومركي قيد كي عنين وي معنى هيدو داقيد وي هلكا أيضنا ساد الأركتان كانوا داره وي إريغن نهدو له يدو يهان وحو إريغ وحو وضعيف وحيالبضون الدهب وكجرة دهب بها كمدة واسلا أرقن دنبي بها كمدة دنبيه بها كمدة دمس بها كمدة فيه رحل كان دي بسورة المرسلات إلى وحير سبحانه وتعالى فإذا النجوم طمسط مركة حدقها للدميو طمسط معنى إدواء الدمين دمين وليان معناها في نوست الدمية وكالي كان هو ضري واللحم ضريا كسان دين شيئي وهرب معناها ضري وي فيه ردي ضريا وي عربية لكن سوماليك وادري بس لما يشي دادي من بان نغطي ديل نغطي كان هو دريق وي والو دقرنية ما شاء الله دريق وي كان هو ضيب سيكون هو دقرن ديرو ايضا نفعين الى عركتان نبي النوح داد كيسي وحكوية لهذين نبي النوح داد كان تعيفين تا ماركتي انتي كل الجيران انو ماركتي كرومين مين اسكتور وحيو بحين ارادلونا كوي اللي يسي معنا سمو مركا نبي يسوع كجوابي وحويره هن تايدا وما أنا بضاردي وحوي ضيره ضيرين ما يردد كان فيري وعربي الصلاة وحويري وما أنا بضارد الذين آمنوا كإله الرميان وضيرين ما يعيرين ما يعجيب مركا إيريك وضيره وكاز سجنا ضيره مركا لا وكاز وحرنا بوجي كجرا خير يا غفر بوج وآخرين كرا هل كان وإيريك دلوي وأنا عربي وأنا الصومالي دريد وي إيريك دريد وكب وحاء ماركتي راعد واحد راعد وي راعد وحنا رهنا حولها راعد الله سبحانه وتعالى مؤمنين سوق الله والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون مؤمنين تو حكمت الصفات يقول الرحمن كو يبي نور شيء وكو أمانة ولا إيو بلنتو ذا راعد حولها صور عمين ورنجي الصومالية والراعد عادي قوي هل كان ورها اللي قالين شو وي رحمة وي تاس والصومالية كان الرحيم ويجي وجيت كوحوي الله سبحانه وتعالى جنة ذي نوش يجي ذلك مسلمين توحيا به مارك جنة اللي ودي أري عرفتها رحيم ويجي وعرفت أيضنا هل كان أيضا سورة الواقع أيضا فرد ويا ذل وحده سبحانه وتعالى وإذا رجت الأرض رجع مركا دولك الرجيو رجين أريج الميسن رجين هين وبهذا هذا معناه أريد أن أتكلم كنا أنا صدح لما صدح لغضاض وكل دوين من تفسير كذا استعاري القاموس العربي القديم يا نستوى عالم معناه ديكشنري دي عربي قديم كوم وماشين غيري يا ماشين لا غير علمي عربته يا لا وحيا ربضنا وحتى ماركت يعني كوارك يجي يا بي وانا معناها
كان انا انت علي ان تقصر على لوجو ديو وحا كمده بالمثل بوك بانر كي معناها ليراهدو على صور القبيله الصوماليه اصل كي قبيله الصوماليه ذات دباتي كان اذا مره هنا عدو بوغادان وحيا باس صوماليه دحت دباتي كان في اللي كان حكى عن سانو كون في اللي وحا وان نبع هاي مارك تمج علي هورا راديو ودي جري اونلاين كاو في النها وحا وان كتوبت كان الى هذا كمان قال لي مركه وحا وناغي كان كشيكين ما ان شاء الله تعالى مركه ارغو ورجس ويي رجين okay ruuxda waad aragtaan har eriga ruuxda buugayga ka fiiriya waxyaalo yaab leh ku jira oo ka yaabi doontaan ee kay saacadda kamid saahid hore aan ku sheegay ee waxa kamid sabi ilmaha yar baa ilaada ee ma sha Allah saf way ka siyadana ee ma sha Allah saqaf ka fiiriya saqaf ka soo guriga qayb sare ma niraano dadka gaalada yiri Allah subhanahu wa ta'ala kor buugay saqaf ka guriga soo dumiyay ajay saqaf kale way qayb kale iyadana eriga sinjibiil soomaali raahno Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri dadka muuminiinta jannada sharaabka lagu siinayo waxa weeye sinjibiil bay dhankeeda leedahay weeye ma sha Allah ilaahay meesha ay noo u dhigirayo sirta weey waa taqaana waa sir sirta ama sigaradka kan socod weeye waa kan waxa weeye ushi nabi muso usho tuur baa la yiri falqaaha markuu tuuray faa'iida hiya hayatun wa la masiyadu abaysa tas'a socota eriga miyuu socodahay nacam kasi gudub su'aal waa taqaana walaal yaqaana subax waa kan macnaha suuqyada ma sha Allah waa Soomaali suuxid waa Soomaali caadiya okay eriga sha shaacirada gabayaalayada way shaki waa shaki walaal yaqaana shaqaaqo waa dhibaato muruq quraan ku jirta macnaha shar ilaahay shar nagu kuriyo yidara waa Soomaali shariicada waa shariicada islaamka muhiim tahay maaragtay shay shay way ama walax shaydaan cadawgii bilaadanka way shirin soo shirin way ma sha Allah shirin way taasiira waa soo shirin way marka horan soconayna haddana xaraf ka dhaawaynu galay sharaxaadana khayri horan soo sheegay halkan waa wax way faraa xuruufta Soomaaliga qaabki u qoran tahay xarafka waa kan caawi caasi halkana waxa way waa cadaab waa Soomaali cadaawad waa cadaawad waa Soomaali caadi iska arkaan cadad waa tiro weeye macnaheedu ma sha Allah cadawey kana fariid ma sha Allah waa okay aan marinay gaaban tagana erigana muhiim ah inaad ila aragtaan waxa weeye erigani carabtu saa luqada carabiga saa ugu tii xarafka gaam malahan sida dirtid carabtu xarafka gaam waxay meeshii geliyeen jiim hase yeeshee wadanka kaliya carab ee xarafka gaam isticmaala waa masaarida sababtoo masaaridu gaam isticmaalana waxa weeye luqadoodii hore ee carabka horeysay ee masaarida ahayd aya luqada Soomaaliga qayb kamid walaal la ahay sida dirtid gaab ay lahaayeen sida dirtid masaaridu wax kasto xarafka jiimka ka bilowda gaab ay u bixiyeen halka carabiga gaab ay macnaheedu ku bedeleen halka carabtu wax walba xarafka ga ay u yiraahdaan macnaheedu jiim tusaalan halkan fiha jidarun jidar wa jidar wa dad gaab ka digteeriga waa gidaar marka taasna waa Soomaali caadiya gidaar labaadna waa kan sharaxad dheeraad buugii ku jirtaa qofka rabo inuu arko faaruq weeytana aan macnaha ma sha Allah waraan soconayna okay xageen ma nifa okay qaafka antigana ma sha Allah qaafka fiiriya eriyada ka bilowda macnaha qabiil walaal yaqaan in soo Soomaalidu si xun soconay isticmaaleen qabuuraha waa qabri day walaal wada garan qalbiyo walaal wada garan kani qardaas weeye qardaas waa taqaanaan Allah wuxuu subhanahu wa ta'ala kitaab qardaas waa qoraal ba carabiga waa ay tahay macnaha kitaabka qoran hadaan ka yinaa wiil Ilaahay subhanahu wa ta'ala way gacmooda ku taaban lahaayeen gaalada waxay dhihiin waxa waa sixir cad wajadan wax weey eriga qardaas qardaas waa ogtay culimadu inta ay ayad quraan quraan baa leeyay ama saas oo kala ya qof loo xiri jiray marka qardaas waa quraan waa carabi waa Soomaali qadiimiga la socda qareen waa taqaanaan macnaha waa saas weeye halkaas wax loo jeeda ma aragtay shaydaamada lagu daro kuwa gaalada halkani waa qudur weeye qudur waa taqaanaan qofka gacmaha adag ee baqaylka qoful quraarad weyn nabi sulaymaan oo weynadi bilqis oo weynadi markay u timid maaragtay arusaba boqorada ka ahay nabi muuse gurigiisu nabi sulaymaan alayhi salaam dhahay dulkiisu macnaha quraarad bay ahayd marka maradaba iska xaydiyada moosin in diya ay kor dhex socoto marka quraarad waa quraarad caadi ah oo Soomaali qushuuc waa kan ma sha Allah ma sha Allah xarafka ka baan tagana kaahin waa taqaanaan waa sixirooy faali waxa saas oo kala kalif way karna karamo maaragtay saas oo kala fariid marka waxa weeye khayaar macnaheedu aad u far badan yahay af Soomaaliga quraanka ku jira
هذا المعركة قبل أن تجينا وحان يدينا هي حرف جيا كان يدينا يا حرف جيا ما هو هنا دلها ركتان حرف جيا وحوي ويابس وي وغليل من وح قلالم بلي هذا بالبتر هالشيء كبركون إين لاين وغليل نبي موسي يوم طق أنا في إسرائيل بركي فرعون قال فرعون عيد سنة هي واكي بدي إله وكل جاه سبحانه وتعالى مركون نبي موسى إيش وش أقوله في تكريه بإذن الله الكريم بدي كلا دلها على كده بدأ سك حد هذا وحوي يقيام بي هاي الدبنة إلى هاي الدبال بصادر يبس وكدقي قليل بوكدقي إريقا يبس ألكا سكيد ماركتي شرح هذه السورة معناه وصائر إريقا نهوين هذه الوقاتان الله يحر سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كلا لا ينبضن في الحضمة حضمة ونار تجان ونار تي أدقر الإنسان معناها لكن إريقا موضنا وحوي ينبضن لا ينبضن ينبضن وحوي وطورس ووح معناها خوف ميلو طور وينبضي وقف كازي وكل أحد دولة ويان بيجي وكل أحد دولة جاي نواكن وحل يري هادو سيم بضي كيد ويل معناه واجي ويجي سؤال هذا الإنسان وحوي ريج يوم بض علي معناه هرتي أما بورتي أو أما بلجي أو بيكب وحان بو يوم بضي يوم بض ووحو كل أحد على وضج شو ما شاء الله عربي حرف كيدا كمان رقم هذا سومالي كان دهانو كان وعي كان وحوي حرف كيوه في الصومالي اختيار باكمدة إلهي باكمدة سبحانه وتعالى يريد أن كيلا مرع إلهي امتحان باكمدة إسلام باكمدة إسلام بخصوصة دواء مرع إذا دين إسلام في نولي مدوية إرقى أو باكمدة أوفين وفي الصومالي أصلا وانا قرآن كالله سبحانه وتعالى بلنتين أوفية ما شاء الله حرف كان أو باكمدة أوف بوير الله كلهنا سبحانه وتعالى والدكين والدكين وحليلي والذي غال لوالديه أوفين لكم والدكين كلهنا لير معنا أوف حرام وحربون ويوان إرحون وحن قصوا قبل قبينا هي هل كان وحوي وحي على سورة دي القرآن كأيام بوجا كدري سورة كستنا أنا بقول كقول مجا هي معناها في الصومالي كتاعي سورة بالمثل إن سورة السورة الكوبات الفاتحة الفاتحة واتن يد القرآن معناها الصومالي محوي فريتان كا سورة الله ده سورة البقرة والصومالي محيته واسع عمل الله ده لهذا سورة ده حال القرآن كعلي عمران وقيسكي علي عمران النساء وهوينكا المائدة وميسك وميسك عمتضى ومارك إني منك حوارين ده نبي عيسى الرومي عليه السلام أي كحسين الأسود جي العام وأن عمته أن حولها ينضغنه وقيل أريق أي الله أساس وكلا العراف ومير سراء ومارك ده لقشي كيني يا آخره الأنفال وغنيمة الدقالك التوبة وطوبة كين يونس ونبي يونس هود ونبي هود عليه السلام ساس وكلا معنى وشي كيي بغل أفري طبان كسورة ضوط باندمان تدكشي كيي وساس وكلاها مرك خيار يا السلام عليكم مرك لي وحد إلى أركتين معناها ماركتي إن أفسو مالك القرآن كوجرة إن رهانتي وصناعي إن واحد اللي إسكشك شكتي أو اللي إسكيري أو يهاي وحقيقة أو ربع قرآن كأفسو مالك كوجرة اللغة العربية كان أفسو مالك كوجرة واحد كلون عظيم إن تصي إن ريد القرآن كوجرة أي صناعي أو كري ريا ماركتي إن إنه لي مدين الإسلام ك أيهين ريو دين الإسلام ككهر haddii inuu dadka Soomaaliyeed nahay inay Soomaalidu haysan jirtay oo qayb dhaqankooda kamid ahaa oo nolol maalmeedkooda kamid ahaa magacyadooda ahaayeen ee hadii la furo dhulkooda ay ugu magac dari jireen sida maaragtay sida caabud waa qoo kale jarar oo kale jawhar oo kale magacyadaas oo kale dhulkan waa magacyadana waa magacyo qadiimi weeyeen taana hal wuxuu baa lagu fasiri karaa halka wuxuu lagu fasiri karaa wax weey in luqadda Soomaaligu ay markay ugu yartay walaal la tahay carabiga ama ugu yaraan ay carabiga ka soo jeedo sida darteedna waxaan cadeeyay in tusay waxa ingiriiska beentay sheegeen ah in luqadda Soomaaligu ay Semitic ahayn waxaan tusay luqadda Soomaaligu ay tahay Semitic oo ereyadan Carabti iyo Soomaalidu ay wadaagaan ay maareeyay iskooda meel ka yimaadeen ee xayaray waka insha Allah taala in buugada aad samir wal dhameystiray hadda isaga online farshi buu yaala qofka doonaya inuu maareeyay aan igala qayb qaato oo akhriya qayb ka mid ah 30 page buug weyn la dhaxbaqolo page ku dhawaad website ayusuf.com igala soo xiriir karaan qofka raba qiyaaray waatan website ma aragtay aan in soo xiriir kadib website ay igala soo xiriir karaan qofka raba hadii la yahay guroon yahay inay ma aragtay in igala soo xiriiraan oo buugan akhriyaan ruuhantiina dad maareeyay tacliintii oo maareeyay wax bartaan jacal baan jecelahay ruuhantii waxna waa wax muhiim akhriyay wax ciyaar ciyaar ma aha arintii wax weeye niyada Soomaali dadkeena soo noolayn samacnaa ay ogaadaan macnaha dadba maxamed siyaad darri dawladda siyaad darri kula taliyay
إنفرت الصومالي الوغر اللاتين تاسو روحانتي خساري حق الدين تاع دقن الصومالي دك واحد فرتي انو في اللغه ان اللغه العربيه الوغر اي عيد الى هنا وحنا كرجينا مارك دين مالو سو نقطه مرك خوف كان ربا ويب سايت انو جلا سو خريري كرا مارك يوسف دوت كام ان خوف كدوني انو بوغ اخريو انو بوغ قريب كم الى اخريو ان شاء الله تعالى ما دوني معناها بوغ ودن انو ان علم بارز يا اخوان ويستعمله ان شاء الله يا رجينا يا وحن الهي ترتيب ان دوني يا مارك ددك لا غارسيو الى فيريا الى فيريا الى بارا ماركتي ان يغلب باران دغه فيريا وحن هو خياري وا تاريخ ويان وحن بوغن عدينا كو كيني معناها ان لغه الصومالي ومركله هي مره فراس دحاده دان كخريو ان لغه الصومالي اي كسو جيدا اصل كيدا عربي خصوصا بوغي هوري ان تسي ماركتي ان مصر لو قري وا بوغ كوبان لكن عديمة ما يكينين وحي يرادين معناها يو معناها هاي يرادين الصومالي لغة الصومالي عالي بيكسو جيدا سي شيء سانو عديمة وكيني إريدي قرآن كان دين كيني كتاب قرآن كاها رمتا هاو أن دين كيني إريدي يا صومالي يفسرات دي أوس وغف كستان باري كرا مركا وحر جينا هي مارك دين هدو لهاي يرادين خير يا دي غلق قيب قانون دونتان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.